سبح يوم رومبا رومبا هدف كين ويهي ما حاول لقى قبيا ورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتها وذا نقل صعوتها يكسر دواء هذا برنامج كان وأنا كي إيجي نقول أن كيما دحيناها جمهورية الصومالي لأنه كم ارتقى ضي مدن ياشا قلها وكل ذي جمهورية الصومالي لأن كل أن كانوا كقب صومي حرون تقصر كما دحتوا ذي الصومالي لأن واحد وكل مية مدحيناها جمهورية الصومالي لأن كحجين كما دحيناها قدوميها محكمة الصراع شر قدوم كقلها ياشا وكل ذي يجورت ذا سياسيين gudoomiye ku xeenka labaad ee xisbiga kulmiye maayirka caasimada Hargeysa iyo siyaasiyiin kale waxana madasha laga jeedey hadalada ku tacaluqa ujeedada munaasabada loo qabtay iyo waxyaabaha ay daaran tahay barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa eedilkiin badawasho wacna wanaagsan waxaan u soo horbarin doonaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee golaha la soo doorto ee sida dimuqraadiga ku yimaada ee Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha golaha guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan fadhiya xubnaha golaha xukuumadda saraakiisha ciidanka iyo marti sharafta kala duwan ee halka fadhida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh سلام كدي إلهي بنو ما هاد نقينا مركب كواد مهاد كدي بعد إلهي كدي بنا وحي نو ما هاد نقينا بس حوينا جمهور دي سومن لان إرومان تا هل كان هدي مشرفة دو قسمي قولها وكيل لضا أو السودان رونهان تي وحبدقان سو چرين إن قولياش الله دورتي madaxweynuhu ku cazuumo halkan marba ki jooga hadii cid uun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo waqtiga lahaay nac iyo hawl kale midna jiraan ee hawsha lahayd waxaan filayaa maanta ay noqotay waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha runahantii hadal badan maanta halkan ma yaalo golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay waxaana dhammaan hay'adaha dawladda ee halkan fadhiya isku xira oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka sida uu xiluga saaray xukuumadda wuxuu uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan sidaasi leeg
بو قلها قرصور كان حلوقة سارية هاي وانا اوديقي قودة اسكوحي رايي انتا صوردن مدوال بنا هاوشا اوهاي يو عدة كوكر چوكتين نيسا يكو الال نيسا وايساقا هادي ان لغايا بو ان وادوك تهينو دلكو احزابو كاكوبي هاي قولا ياشو خاصتن قولها وكيلادو قولا يالبو كصوب حاي aragtiyaha qaar kood iyo siyaasadda ahzaabta waa la isku khilaafi kara laakiin danta guud ee qaranku waa mid wayna ka dhaxalsa hadii uu la maqlo marar iyadoo si uu hadaladu u taagtaagan yihiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonto meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tagay bay moodaa waa maslaxadii iyo qolba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso wuxooga een waa tirsanaynaado golaha xukuumadda abanaan waa ka tirsanaado hadii jir waa abantaado golaha ayagu dow wuxuu sameeyay gidiis gabigiisu waa xisaabtan meeshana waxaynu joognaa waa check and balance hadii qandhuufooyinku golaha xukuumadda ku bataan een madaxweynuhu isaga madaxweynaha qaranka golahanna isaga xukuma ee gol Cabdisaaq Khalif xukuma oo mucaarad oo halka jooga ما هو قول قرن أو مدحوين وحكومة حقا إذن دمقدانا واشقد ودي قولوه يو قولوه شقد أسولي يو حساب تمو أو الله حساب تمو حكومة الله حساب تمو هيدا كولي دولدنا الله حساب تمو بحقو لي هاي إن يقونا أيو نغن نقلادان حساب تنكاس إن واني إدلا كمال يسانوني سورانين ورمالا قردا sida loo doonimay ama sida la laba jacalaanay soo dhanine ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku is dhameystirayaan ee ruur ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sareeyay haday noqoto madaxweynaha ku xigeenkiisi haday noqoto shir gudoonkii labada gole haday noqoto maxkamadii xubnihii la soo doortay golaha wakiilada wasiiradii madaxweynuhu magacaabay dhamaantood bay inay halkan joogaan waxaan afwan ka cudur daaranaya golayaashii deegaanka waliba uu maayarka caasimadu isna ina la fadhiyo een runtii waxay muujinaysaa sida inuu boodi qura ama jir qura u nahay hadii qolo ay hawsheeda gabtana inta kale aanay u shaqeyn karaynin waxa dardaarankeenu noqonaya oo dhinac iyagana aanu ka ballan qaadayna hadii la haydmo gala ahaan wixii shaqo ah isku caabsan mayno eedani keento wixii xad gudubana xaq buu leeyahay madaxweynuhu haduu dareemo in golaha ama han noqoto wax jira ama ismoodsiis ba han noqote inuu u yeero golaha oo madaxdiisa u yeedho waa xaq uu leeyahay aan cidina ka hortaagneyn maalintii uu baahdo iyo meeshii uu ugu baahdo hadii la hayo idmo in aad baan ugu mahadnaqay mar labaad madaxweynaha marti sharafta ka soo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay dhamaantiin hambaliyo in arigu iguma baaqaro maalintii saddexaad baan golaha isu dhalcasuumayo waxaan u maleeyay deynta la iguma lahaa marka madaxweynuhu deyntiisii uu maanta iska bixinayaa aad iyo aad baad u mahadsantiin gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland aadan Xaaji Cali Axmed oo maalintii uu shir gudoonkeena ahaa oo shir inoo dhaarinayay baarlamaanka ay noogu dhameysay halkan oo kale inoo yimid oo ay taariikh ahayd أيان لي سو دو مدن قدومي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركا وهو رئيسا مدحوينا جمهوريه الصومالي لان مدحوينا كوخيغينكا قدوميها غولها غورتيدا قدوميها غولها وكيلدا قدوميها كوخيغينددا غولها وكيلدا يو غولها غورتيدا با dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo hay'adaha kale ee dawladda maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee kale iyo dhammaan marti sharafta oo dhan ka soo qayb gashay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxa ii sharafa inaan ka soo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu fidiyay golihii wakiiladeena Cusba iyo marti sharafta kale ayaguna ka soo qayb gashay
aad baan ugu faraxsanahay waana runtii arin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka waa arrin qiimo badan waayo markasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhawaadaan waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda waxaa kaloon iyagana salaamayaa jeneraalada iyo taliyaasha ciidamada waan ilaabay marka markasta oo waa arrin wanaagsan arrintan madaxweynaha waan ku bogaadinayaa waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan kolley waa xaflad qadaa oo waqti badanna ma yaallo hadal badanna ma yaallo laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa marka ugu horeysa qaranimadeena jamhuuriyadda soomaaliland sida horeba loo sheegay waxay soo martay maraaxil fara badan marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay iyo qodobka kale oo ah in loo dulqaato aaraada kala duwan waxa weeyaan haddii aan meel ray kala duwani jirin waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dulqaato oo loo sabro waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah haddana sida guddoomiyaheennii golaha wakiiladu sheegay dastuurkeennuna sheegayo waxa weeyaan waxaa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power awooddii way u kala qaybsan tahay waana cadday qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo marna uu yahay head of state-kii qarankoo dhan uu ahaa madaxda marna uu yahay head of executive-kii qaybtii fulinta ahaa laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad marka waxa hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay inay ku ixtiraamto isla markaana xadkeeda ay ku ekaato oo waxa weeyaan xuduud bay hay-ad kastoo dastuuri leedahay garsoorku xad buu leeyahay shaqu leeyihin baarlamaankii oo labadiisii jambara waxa weeye shaqooyin bay leeyihin awooday leyin xad bay laakiin leeyihin xad aan la dhaafayn fulintu waxay leeyihiin shaqooyinkoodao gara dastuurkaa qeexaya xad bay leeyihin marka theory-ga ama aragtida separation of power waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso kow in shaqo fiican la qabto oo dadkii muwaadiniinteennii aynu madaxda u ahayn aynu saraakiisha u ahayn ee aynu imika maanta inagu ku fadhino oo nasiibku ina fadhiisiiyey shaqo fiican baynu u qabanaynaa si ixtiraam lana waynu u wada shaqaynaynaa isla markaana waxa weeyaan si karaamala oo lays qadarinayana waa loo wada shaqaynaya in arrintaasi waa mabda muhima oo dastuurkeennu waxa uu kaga duwan yahay dasaatiir badan oo dunida ah maadaamu curdin yahay muddo imika 21 sannana uu jiro waxa ku jira waxyaalaha aragtiyaha casriga oo dhan baa ku jira imika dasaatiir badan oo dunida markaad eegto qaybo innaga dastuurkeenna ku jira kuma jiraan xuquuqaha imika asaasiga oo kale xuquuqaha asaasiga chabtarka xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo waddamada qaar waa xeer gaara waa xeer gaara oo aan dastuurka ku jirin weeyaan waa dastuur casriya oo aada u faahfaahsan oo wax walba koobsaday marka qodobka koowaad aan anigu soo jeedinayo guud ahaan waxa weeyaan waa kaa qodobka labaad ee kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan waxna waa talooyin guud waxna waa talooyin aan u soo jeedinayo hay-ado gaar oo kooban talada guud aan soo jeedinaya waxa weeye taa inay hay-adaha dastuuriga ahi ay is-ixtiraamaan jannalada saxda ah maraan qadarin lagu shaqeeyo dhammaanteenna waxaynu hay saraakiil dowladeed baynu nahay saraakiil dowladeed oo dhaarsan oo qaranka u shaqaynaya shacab ma nihin xisbiya iyo khaasatan golayaasha qaranka la soo doortay xisbiya hadday ku yimaadeen laakiin aakhirkii waxay ku dambeeyeen saraakiil qaran oo dhaarsan oo maxay ahaydey ka duwan oo xisbiyadii ka soo hayaamay oo ka yimi qodobka kale aan anigu weyn labada dhinac farayo ee hay-adda fulinta iyo xeerdejinta waxa weye maadaama hay-addii saddexaad ee dalka aan matalayo waxa weeyaan horta hay-adda fulinta hay-adda xeerdejinta khaasatan golaha wakiilada oo golo cusuba oon marka hore u hambalyeynayo isla markaana aan
سيفي عنو برشيد قرينا يوش قدر في عنا هيان در درت هيكو بلعبين سيدا ونعكسنا وذا لكن دور طلاق كوبان بان وسويت شيءين يا شركتون كيو يو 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 حبنا هبا طلا ده سوا حويان قفكو مركو لصاد دارنا يو قاب بو وكان بين قرية وهذلا ودقبا ويا مركو قف عد دنيا دول قارك دنيا كنسوس قارك دنيا دول قارك شرحان قبل قارك شرحان مركا لقطة يقاب كيسر ودق ما يكدو نانية لكن مركو قليه يمي أو قلق قرن يمي أو حلبان قرن نقضي قاب كوشقين يو يكدو نانية حلبان قرب نقضي أبو سقول دول كيمة لا لكن هدنا سومال لا نودم حلبان ويهي مركا عريض تاوحن ألقى دول استاجي يا هدي حليدي كامبينكا أما كامبينكا فن لعكتي سعيد قارك هاب حسي أما قان قارا أما لقولوا لي ما أنت إن ضد كأجيك عدك كسيء وشقي سوال لجام ماربان لكن ضد كي كتاعي رأي هستيج هوان ما أنت هذا كم مدحه هذا كم وحش شيء مرنا عدبة دونيسي مرنا أحبته جامينيسن مركا مركي هرد عدك دونيسي وهذا ليس وهذا بعنى لكن ما أنت هذا كي به جامية وحلو به ضد كينا داركتي تستو وديك السحده ودبو نقطه ودكو ترى الدولة دي قرن كينا intee nuba qaranimada asan ku koobanay shaqadeenu haynu ma kala duwan ana idin matala laakiin qofku inuu rahmanaado oo wali uu accountable u noqdo isagoo golayaashi qaran ku soo biiray een taasi shakhsiyadiisana way dhaawacaysaa wada shaqayntana way dhaawacaysaa een maxay heeday golaha dhexdiina oo golo cusubana waxa laga yeeyay inay lugtaydan qabato adduunyadana golayaasha xeerka dajiya xilibanada ugu magac dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xilibanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaanay outreach u sameeyaanay xisbiga ka soo horjeeda ama xilibanada ka soo horjeeda character duwan leh ama xisbiga ku salaysanadaan ama marka xeerka laga hadlayo ku kala aragti duwanaadaan ama issue laga hadlayo xilibanada yaqaana si ula hadlaan ee af yaqaana ee la fariista ee maxay haydeen ee yaqaana sida dhinaca opposite ka lo ka soo horjeeda loola doodo lo fariisto looga guurteeyo ayaa in badan guuleysta oo xeerar badan sameeya oo ishuu badan sharaxa dunidoo dhan ka eegtaan waana xilibanada uu waqtiga dheer leh baarlamaanka dunida waqti dheer bay joogan sababtoo ah wax weeyaan waxay ku guuleystaan kalsoonida dadka ku guuleystaan labada daraf baa la iska ilaaliya marka taasi waa qodob muhiim ah oo taasi marka muxuu qofku xilibanka ku helaya ko horta golihiisa inuu ixtiraam ku yeesho laba shirkadoonkiisa iyo leadershipkiisa inuu hoggaansamo ila jaranjar baa leedihiin oo maxay heeday madax baa leedihiin oo kala dambeyn baa leedihiin saddex ixtiraam inuu ku yeesho ma garanaysaa ama qarankii ama guud ahaan dadkii oo dhan waayo waa qof mar walba wax xalinaya problem buu xalinayaa samu ka talinayaa dadkii buu isu jiidayaa si qaran buu u hadlayaa dan caam uu ka talinayaa isagoo mar walba niyadana ku haya dhulkii laga soo doortay iyo dadkii wuxuu tari lahaa iyo waxa soo dhameeyay waajib tahay laakiin haddana halka middle ground-ka dhexe ayaa loo soo durkaa oo mar walba lagu soo durkaa waa qodob muhiim ah oo aan u soo jeedinayo aanu xilibanada waayo markastoo ay guuleystaan oo ay fiicnaadaan oo ay sharaf yeeshaan waa markastoo qarankeenu qiimo yeesho waa reflectionada ama sawirada inaga baxaya gudaha dalkeenu kuma koobna maanta waxaynu nahay wadamada miidiyaha ugu xornimada badan leh message yar baa intaas oo dunida ka dhacaysa marka fariimo ay naga baxayaan way fiicnaanayaan dadkeenii aynu shaqeynaynay way farxayaan inaynu maqan inay ogaanayaan waxay ogaanayaan dad inay u maqan yihiin iyagu is ixtiraamaya sharaf leh shaqeynaya dadaalaya ayay ogaanayaan qodobka aan inta yar ka taabtay kalena wax weeyaan hay'adaha dastuuriga ahi waxay leeyihiin ilaahay quraanka wuxuu ku sheegay ayad u leeyahay waatul buyuta min abwaabaha guriyaha ka gala albaabka loogu talagalay in laga galo daaqadaha wax weeyaan lagama galo guriyaha wuxuu leeyahay guriyaha ka gala wuxuu sheegayaa ilaahay markuu aayada tilmaamayo aadaabta guud buu sheegayaa marka waxaan uga jeedaa hay'adahan dastuuriga waxay leeyihiin hoggaamin iyo madax bay leeyihiin marka wax la isu gudbinayo tusaale ahaan hay'ad dastuuri mid kale ay doonayso inay fariin farto arrin lagala hadlo waa in albaabka laga galo sida ilaahay sheegay waa in madaxtinimada iyo cidda hoggaaminaysa waayo markaasay sharaf iyo qiimo yeelanaysaa
oo la ixtiraamaya waxa kala jira hay'ad walo dastuuriyi waxa leedahay gudiyo hawleedyo oo imi ka tusaalaan markaan golayaasha soo qaado waxa leedahay gudiyo hoosaadyo gudi walba shaqay ku calaamadsantay waxyaalaha marka sharafta waxa kamida marka hore baarlamaanka labadiisa qalba marku madaxweynu la xiriiray gudoomiyasha iyo hay'ada dastuuriga ah ayuu halkaas u maraya garsoorka marka la xiriiray waxa loo maraya madaxdiisa sidaas ay noqonayaan barlamaadka kale markay shaqooyin kala duwan jiraan ee hay'adii executive-ka iyo ay isla shaqeynayaan golihii wakiilada hay'ada kale dastuuriga gudi walba shaqada ku takhasustay loo magacaabay ayaa looga dambeynaya oo xildhibaan kasta kama hadli doono ama waayo markii gudiyay isu qaybinayseen waxa weeyaan waxa loogu talagalay gudiga inuu xildhibaankaas ka shaqeeyo ku takhasuso hay'adaha kale counterpartiga ah ee u dhigma ee ama fulinta ama hay'ada kale qaran in iyagu ay la xiriiraan la shiraan la taliyaan la xisaabtamaan magaranaysa hadhow toole warbixin ay ka siiyaan haddii laakiin xildhibaan kasta uu shaqadii gudi kasta ka hadlo ama uu mar walba ishuu kastoo taagan ka hadlo markaa golihii wakiiladii gudiyadiisii iyo hogaamintoodii way macno beelaysa xataa mararka qaar haddii xildhibaanadu ay la wareegaan hogaaminti leadershipkii ama shirkadoonkii shaqadiisa way macno beelaysa markaa taas anigu anoon ku dheeraanaynin waayo golaha wakiiladu iyo golayaasheena baarlamaanku muhiimad bay u yihiin qaranka shaqo fiicanna way hayaan la yaabna ma le mararka qaarkood sida gudoomiyihii golaha wakiiladuba sheegay maadaama golo walba cusub yahay markay cusub yihiin dadaal badanna way ku jiraa energy badanna wuu ku jiraa wax badan in la qabtaana way doonayaan dhinaca kalena meeshii hay-adda cusub weeyaan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood wax seego oo insaanku mar walba khada kama madha noocu doonaha ahaadee marka inaad taa ku xisaabtantaan qodob kale oo aan qaybtaa kaga baxay wax weeyaan caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii berigii hore miidiya ayaa la raadsan jiray miidiya jirta mid babliga iyo maxay ahayday iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid babliga kuwo kale imika waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafadii intuu wax iska duubo oo uu isa sawiro uu milyan qof u qaybin karo waa laga guuray digital wallkani wuu bedelay nolosheennii marka halkaana aanuu tala guud iyadoo ay tahay waxa weeyaan waxa kaloo soo baxay rayiga ah maxay ahaydey maaska soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho oo ma garanaysa uu qofku mar walba isiraahdo rayil caamkooda eeg sidee baa loo qaabilay sidee baa lay dhegaystay imisaa jeclaatay imisaa ka hortimi waxyaalahaasi realityga caalamka realityga ma saameeyaan waa qof dadka la doonayo inaynu hogaamino waa innaga dadka halkaas soo fadhiya miidiyaha innagaa la doonaya inaynu jahayno wax u sheegno tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaas ee noocaas waa sidaa laakiin iyaga in laga baqo maaha in la raalligeliyo maaha in mar walba laga doono in ma garanaysa feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha marka arrintaana si guud baan anigu weyn u dhiirigelinayaa waana arrin maxay ahayday lagama maarmaana oo iyaduna muhiimtay hadday tahay gola wakiilo iyo hadday tahay mid fulineed iyo hadday tahay mid garsoor mid walba arrintaa miidiyuhu waa arrin maanta loo baahan yahay in laga taxadiro oo maxay ahayday lagu xisaabtamo khatariisana uu leeyahy berri baa dub loo eegayaa waxaa laga yaabaa hadal aanad ugu talagan inuu meelasha ka dhaco waxaa laga yaabaa inuu in si kale loo qaato waxaa laga inta la gaagaabiyo hadalkii inuu macno kala sameeyo marka mar walba in taxadir badan laga yeesho ciday doonta ahaatay waa arrin lagama maarmaan ah oo maxay ahaydee lagu xisaabtamo hadalkaagu muxuu saameyn yeelanayaa maxaa lagama maarmaan ah maadaama khaasatan golaha wakiiladu cusub yihiin iminka lasoo doortay aniga way yimaadaan anigoo hay-addii garsoorka matalaya maalin walba waanu sharagnaa culays yaa haysta markaa culaysyo dadkii soo doortay iyo duruufihii ay soo mareen culaysyadaasaa haysta markaa culaysyadaa laftigood waxay u baahan yihiin ilan iyagu waa xeer dejiyayaal resoorskii ma hayaan maamulkii ma hayaan maxay ahaydey dad baa shaqaabuul u soo doonanaya dad baa ma garanaysaa odhanaya cod baanu ku siinay markaa hay-adda fulinta oo ugu badan oo shaqada ugu badan iyo policyga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan ee qaranka haysa waxa aan usoo jeedinaynaa inay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan oo culayska iyo dhulka ay ka yimaadeen ee dadkaas soo doortay si ay dul wax ugu qabtaan
وأيوم مثلاً إن كعمل فرن لجوس ودوية تحسن وقذب عن فلان يو محل هذه هاي دفولين تا وأيوم مرك اللباد سيس كاشدان أيه ودد كأن يحو قبنا هنا وأيه ندوب نقرنا هنا وأيه نرتشي قلنا هنا وأيه نيجينا إن محل هذه وح عن كجب حيا هذا الكيجا إن مدحوينها ونقبل هذا قينا رتي كلن كا وين قرن وما أنت يسوي هري إن قرن نبدأ ما أنت قروح تبدلنا ينفردينه isudib kor isudib ay hayd maalin boqof ba joogay sidii marka ninka wariya abib senior ka xidhiidhinay uu sheegay marka maanta inaga fadhina waxaan kaga baxaya hadalkayga si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh saraakiil dawladeed baynu gudigeed wanaahay qofna maanta dibadda ma joogo waynu wada dhaarsanay mushahar qaran baynu qaadanaa dad baynu u shaqeynaa marka inaynu maxay heeday si wanaagsan u wada shaqeyno is ixtiraamna weeyaan madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa Soomaaliland hoggaamintaas iyo wada jirka iyo sharafta iyo karaamadaas ay ku soo caanamaashay aad baan markaa uga mahadnaqaynaa waa mahadsantiin dhamaantiin assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aan mudaniyal iyo marwooyin ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabaha ay Soomaalida kala dheertay waxa kamida waayeelka ino taliya ee ino arimiya waayo meel waayeel laga waayay waxa way tala badan ima taalo way idan arkaysaan madaxweynaheena Muuse Bihi Cabdi gudoomiyaha golaha guurtida Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha intuba waa odayaal waa waqtigii odaytelinayay malaha kulli Cabdirsaaq Isilci qolada dhalinyarada uu weynaadaan iyagu waa tay inta markaan inta kaftan ka idhaahdo talada odaynimadu waa tahay inu halkaa ku soo gaarnay ee aynu ku caanamaalay gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Suleyman Maxamuud Aadan Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mudane madaxweyne ku xigeen madaxda kale ee qaranka xafladda soo sharaftay kolayaasha qaranka Golayaasha qaranka odayaasha ciidamada taliska jeneraalada halka fadhiya ee gudigeen baynu nabadgelyada hayaan ee noo qabtaan inuu halka nabadgelyo u fadhino dadweynaha iyo marti sharafta kaleba waa salaamanti Asalaamu calaykum waraxmatullah hadal badan oo dhan maayaan markii hore waxaan islahaa warwaan niman yar yar oo laacdamaye bal wuxuu tultilmaama laakiin markii madaxweynuhu soo galay annagu la soconaa ay wada ogsadeen ee sacabka garaaceen ee madaxweynuhu soo dhawo yidhaahdeen aniga intaas ay ugu filaatay aad iyo aad baa umaatay rag bisilba halka iga muuqda waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmeyna Ilaahay isaga ka jasaysiin idinkana dee hawshiinna cid idin tilmaami mayse hawshiinna idin qabsan xilkiina idin gudan doontaan ammaanna mali idin halkaasi waa wixii qaranku idin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay dimuun hawo eeginayaan baqe waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay hadhowto waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen heer qaran baa u gudubteen qoladiidii soo dooratay ma aha oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya gidigeennayna wada eegaya waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Soomaaliland u adeegno ilaahayna waafajiyo ilaahay hayna waafajiyo kolley madaxda waxaan leeyahay jaraa'idka iyo hay-adaha wax sheeg-sheega ha ku talaxtayno mar walba ay soo rinayaan war wax sii farta habaa ku talaxtayni iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan
كم ديهين وانا ينو احترامنا شرفتو دينا واسينا مركا وحان لي مدح ويني يا مدح ذكرا فلدا يا مرتي شرفت هل كي سقوط ميبا هذه هاد بيدو وما دقينا مدح وينها ما انت سكان كاني هرنا دواكي قولها والله الله لكن ما وحي وتي وقو ذو وأنا ما كان هو حول بهم قرا وقر رأيه سكت هذي وما صرت يبلع إن شاء الله ودوي نوادي دونا ده اللي سعى قرا كوه هي وقاك هاد بتر وكله وشوك هي دونا لما هنتي أبوه هم قري كيو رنشري وحاب لنا مر لبعض أن كنا غني إلى إنه مدح بوينا يد ولدي سلا شقي إنه وي هرت واجب ككوبات قارك هاي سجا ويا هذا سجا ورمودة سجا دوارة يروح لنا حلكا أنت أي نوف ضوين كربا سجا يد ولدي سوين نوف ضوين ما ينورنتي سكوني إلى هنا هنا لقبتو إلى هنا هنا لقبتو إن إذا خصوصا قول ياشين حوينا حلك أنا والله لا والله لا شرنا سكر حدود حد قد بنا إن شاء الله حد قد ما يه وارسوتشوك سوا ورنا يسقون الدهو حيرة قلية وارد إلى شقيته وين هو الشقيرين هذه هاد بعض المهتسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه هذا ما هتغيا اللي بنضع يشر قدون هذا لبضع قله. يعني كم ارتقى عضني قدادا نجاة شيبي كسوق قيب قري. هذه هذا بنو ما هنغنى وارمسول وينه. وانت maalin ka horreysay inaan qabanay ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kalaba laakiin si la sheego hawlaha waa iska badan yihiin haday daahdeena maanta waa joognaa maanta arinteenu waa qaadasho hadal kale oo dheer ma aha waa hal farriin inuu keenaya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya هرد چینتا ولابا آقلا ولابد شرکدوم بچوگان محکمتی و چوگو گدومی محکمت دسره یه فرنتی و بعدم کودی چوگا دی ایلهای ادما اینا این نقطه حکومت یه دولت دان تقرن که کشقیه داده مرکه داده نه حال که عد کو بتو اسکو راعه قابك أو شقيري أنا وياي مد احترام كلسن هذو قف قفلة هضايو ويدو ديان هذو دو ديا هكو حد قد بيقفك كلام هذي قايب أما أقل وأقل كلا الله هضايانا هذو دو دا يهلك أي دنت بجرت المام يا كورم وقتو هكو حد قد بيناقل كلام أي دو دا سمير قبته وشرعية واحترام له أسوي شيء خدي تاسي بروسس كاسي نجا قلدهو، وعدد كأنا سي احترام لي يا أقلاه وشقيني يا أنا وشقيني، ده شيء ده ما كده حضوره، إلا ده سحر وده هذا الشيء ما يه، كلها وكل ده بصوب احترام بانو هنا، كل حد قد بمينه، والله شقيرنا، إسكوميد بينو نهاي، سياسة سن كشقيرنا هذي على هذا، أدي هذا ما تنتين. داود قال أنت سوكو يجي برنامج كان ذي كدي يارني. مرتقات كم مدحوناها جمهورية الصومالي لان موسى بيح عبد يوسف مدنياشا قولها وكيلة جمهورية الصومالي لان